quraanka kariimka waxa weeye aasaaska nolosha wanaagsan ee degan iyo farxadda adduunyo aakhiraba waa mucjisada ilaahay ee waartay ee aan la dafiri karin ilaa qiyaamaha quraanku waa nuur qofka haddii mushkiladii qabsato ama xanuunu ku dhaco keliya hau degdego kitaabka rabbigeed laakiin dad badan oo innaga ka mid a waa ka tageen ma akhrinayaan noloshooda wax kalaa ka buuxa sidaa darteed bay noloshu waxay noqotay mid daal ah waxay raadinayaan marka xal ay daalka uga baxaan dadku xalkii meel kale ay ka raadinayaan aan qur-aanka ahayn laakiin xalka rasmiga qur-aanku ku jira weliba isagoo fudud oo aan ku culays ahayn mushkiladaha dadka haysta waa noocyo kala duwan qaar faqri baa haysta qaar walwal baa haysta qaar xanuun baa haysta qaar colaad baa haysata qaar khilaaf baa haysta qaarba waxbaa haysta qaar caruur la'aan qaar abaar qolob kastaba ilaahay waxbuu ku imtixaamay qaar baraka la'aan baa ku dhacday qaarba waxba iladaala dhacaya laakiin arrinkan sameeya ilaahay albaabada waa idiin furayaa ilaahay waana irsaaqayaa si barakaysan arrinkaasi suuratu nuux ayuu ku jiraa suurad fudud oo inteenna badan ay garanayaan wey rabbi wuxuu yidhi faqul tustakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara keliya aayadahani akhri ku camal fal waxay ku farayaan samee istikfaartay ku farayaan badi rabbi weynee qadari amarkiisa qaado isaga waxaan ahayn ha tuugin ha baryin irsaaqada isaga keena barakada isaga keena caafimaadka isaga keena si dhaba waxaad u aamintaa ilaahay keligiis inuu waxyeelo waxna diido khayrkiisna aysa awood ku lahayn koonkan sidaa haddaad samaysid ilaahay xooluu ku siinayaa caruur buu ku siinayaa wuu kuu barakaynayaa beeruu ku siinayaa nolol wanaagsan buu ku siinayaa waad deganaanaysaa carabkaada dikriga ilaahay ku xooji ku qoo insha allah oo ay istikfaartu ka mid tahay ilaahay araggaaduu kuu barakaynayaa maqalkaada socodkaada jirkaada noloshaada idaylkeed insha allah si daacada u akhriso daacadnimo qalbigaada ka soo go'day ilaahay irsaaqadaada uu ku waasicinayaa nin sheekha hadda ka hor jiri jiray ayagoo dadku su'aalo weydiinayaan ayaa dadkii qof ka mida wuxuu weydiiyey sida loo toobad keeno iyo istikfaarta weliba qaabka ugu saxan oo ugu fudud sheekhii baa jawaabo wuxuu yidhi waa kuu sheegayaa arrinkaas si fudud baana kuugu tilmaamayaa arrin fudud weeye aayadahan keliya akhriso bes markaad toobad keenaysid oo istikfaarsanaysid oo ilaahay wax weydiisanaysid akhri faqul tustakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara aayadda tobnaad ilaa labiyo tobnaad suuratu nuux haddii qaabkan aad u istikfaarsatid waddadaanna aad martid buu yidhi ilaahay toobaddaadan uu aqbalaya irsaaqaddan uu kuu soo jiidayaa idanka ilaahay caruur buu alla ku siinayaa dad raadinaysid ilaahay webiyaal barwaaquu ku siinayaa tii aad jeceleyd weliba taasoo adduunyada nooc la mid a aan laga helin maasha allah adinkuna sidaa sameeya naftayda iyo tiinaba waa ku baraarujinayaa waayo adduunyada inta lagu nool yahay intaasaan la ysku leeyahay jazaakum allahu khayra.